shirkan jiray ay sida wadajirka ugu qabteen gudaha xarunta xisbiga mucaaradka ay wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ay wadani iyo sidoo kale siyaasi Xuseen Axmed Caydeed ayaa waxa ay jawaab adag ka bixiyeen go'aanka ay soo saareen gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliland ee ay ku sheegeen in xogayaha rasmiga ah ee xisbiga mucaaradka ay wadani uu yahay Maxamed Cabdullaahi Urcade iyagoona mas'uuliyiintani sheegay inay raxfaan ka qaadanayaan go'aankaasi ay soo saareen gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliland bishu markay ahayd bishii 8-aad koowdeedii 2018 waxa warqad xisbiga uga timid gudida furashada ururada siyaasadda warqadaasi waxay ku socotay gudoomiyaha xisbiga waxaana lagu sheegay jawaab celin dacwadeed oo ay leeyihiin waxaad ka soo jawaabtaan dacwad xubno hore xisbiga uga ahaa ay idinka soo gudbiyeen bishii 8-aad 6-deedii 5 cisho kadib wuxuu xisbigu qoray jawaab celintii dacwaddaas waxaanu gudida u sheegay dacwadday soo gudbiyeen inaanay ahayn mid ku tacalluqaysa xeerka axsaabta qaranka markaa waxaanu nidhi xasaanadda xisbiga idinkoo dhowraya dacwadda soo hagaajiya oo ciday ku socotaa ha noqoto xisbiga cidda dacwoonaysa iyo magacyadooduna kuma lifaaqnayn iyadana soo raaciya iyadoo barta ay noo marayso ayaa 8-15-kii bisha bisii 8-aad 2018-ka waxaa soo baxay go-aan gudid oo ku saabsan xukun ay gaareen oy ka gaareen xubno hore xisbiga uga mid ahaa oo gudida fulintu xilka ay ka qaaday iyo xisbiga qaran ee wadani waxaa nagu noqotay ama kaag iyo fajac in iyadoona darafyadii dhibta kala tirsanayay ciddii dhibta sheeganaysa ciddii dhibta loo sheeganayay aan garmaqal loo samaynin aan muddada garmaqalkooda aan la muddaynin inaan la isku dhegaysanin inaana jaanisna la siinin waxaa nagu noqotay waxaanu qaadan kari weyn horta siyaasaa runtii xisbiga wadani gar loo qaaday labada dhinac oo aan magaradiisa uu ogolaan waayeyba aanan u jirinoo gar la qaaday iyo qoraal dacwadeed ah oo laga jawaabo ay helay gudigu aan sidaa u jirin intaa haddaan halkaa ku dhaafo go-aanka gudiga ka soo baxay horta xisbigu wuxuu ka raxfaan qaadanaya ummadda waxaan u sheegaynaa in arrinka xisbigu uu ka raxfaan qaadan doono oo maxkamadda awoodda u leh uuga raxfaan qaadanayo qodobka koowaad ee warqadda guddida ku qoran go-aankeeda xeer hoosaadka xisbiga xeer dastuurka xisbiga oo ah qodobka ay ku garqaadeen dhinacyada dee ay sheegayaan aanay isuba keenin ay ugu garqaadeen sheeganayaan inay ugu garqaadeen waxay ku xuseen labada qodob ee arrimaha khuseeya oo qodobka 7-aad oo madaxda sare mas-uuliyiinta sare ee xisbiga qaabka xilka looga qaado ka hadlaya iyo qodobka 3-aad oo ciddii xisbigu anshax marinayo ka hadlaya labadaa qodob bay horta xigteen oo ay inay u raacaan dacwaddan xukunkeeda ay ku xuseen labada qodob ee ay xusayaan siba qodobka marka ay taagan tahay xogayaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad xogayihii guud ee hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore markay taagan tahay waa qodobka 7-aad qodobkaasi wuxuu leeyahay waxaa soo jeedinayaa xilka qaadista mas-uuliyiinta sare 3 dalooloo hal waa wentii 3 dalooloo meel laakiin go-aanka gaaristi waa taa uu xeerku siiyey guddiga fulinta waanu fulshanay guddiga fulintu ansixintiisana waxaa lala sugayaa shirka golaha dhexe usoo horreeya sida uu tilmaamay xeerku halkaa guddidu way ku gaftay oo go-aanka gaaristiina may xusin inay leedahay guddiga fulintu isla markaana
islam markaana muddo aan meesha ku jirin waan xeerka diiwaangelinta ururada noo iyo asiinta xisaab tura aanu tilmaamin oo muddo aanu qaban maxaan ku raadaa een dastuurka xisbiguna aanu shir qeyra caadi ah u qabannina ee uu shirarkiisa caadiga ah uun in lagu ansixin doono ka ugu soo horeeya tilmaamay ayay iyagoo ku gafayay dhahan saddex bilood gudahood goontii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiqaadir Jirde iyagoona dhanbaal hambalyaa u diray guud ahaanba ummadda muslimiinta si gaarana hambalyaa ugu diray shacabka reer Soomaaliland meelka soo joogto u ducaynayna waajibka ay gudanayaan inay Ilaahay inuu ka aqbalo taageereysha xisbigana iyona waxaan leenahay ciid mubaarak fariinaan uga sido guddoomiyahana ummadda muslimka iyo taageereysha xisbiga cid walba inuu Ilaahay xajkana ka aqbalo khayrkeedana la siiyo waxariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv hargeysa